kulan wanaagsan daawad yaal halka ah taariikhdu waxay ku beegantahay 13/12 ee December sanadka 2020. Qodobada wararka maanta idin hayna kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah gudoomiye Mursal oo ka shaqeynaya in waqtiga loo kordhiyo madaxweyne Farmaajo kadib markii baarlamaanka dalka waqti dheeri ah uu ku darsaday. Haddaba maxaa dhici kara haddii muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda nabad iyo nolol? Warbixinayaynu kaga haynaa ra'iisul wasaare Roble oo ku fashilmay qorshihii uu u tagay garowe iyo madaxweyne Dani oo laba shardi ku xiray ra'iisul wasaaraha dalka, madaxweyne Farmaajo oo si degdeg ah looga dalbaday inuu xilka ku wareejiyo baarlamaanka xilli xiisada doorashooyinka ay taagan tahay meeshii ugu xumayd lagana cabsi qaba dagaal. Maxay tahay sababta keentay inuu ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Qeyre kulan aan caadi ahayn uu la qaato wasiirka arrimaha dibadda Ruushka? Xogo ayaynu kaga haynaa xog ku saabsan beesha xawaale oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jeneraal Muqtar hor dhigtay 3 shuruudood oo adag, iyo Al-Shabaab oo baahisay muuqaalka raggii weeraray hoteelka Dusi 2 ee magaalada Nairobi. Waa Hagaag Daawad Yaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn imikana ku soo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddii bilaabaya wararkeena maanta, gudoomiyaha golaha shacabka Mursal ayaa ka shaqeynaya in waqtiga loo kordhiyo madaxweyne Farmaajo kadib markii uu baarlamaanka dalka waqti dheeri ah ku darsaday. Waxaan eegi doonaa waxa dhici kara haddii muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda nabad iyo nolol. Iyadoo maalintii shalay ahayd, gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya waqti dheeri ah loogu dari doono inta laga soo dhisayo baarlamaankii 11-aad ee bedeli lahaa 11-aad. ayaa warar hoose oon helayna waxay sheegayaan in markaasi gudoomiyaha golaha shacabka Mursal uu isagu markaasi si aada uga shaqeynayo sidii waqti dheeraada uu ku heli lahaa madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey loogu eedeeyay inuu doonayo muddo kororsi, waxaase ganafka ku dhuftay damiciisa ku aadan muddo kororsiga qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horreeyeen Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu si aada uga biyo diiday qorshaha uu ku doonayo madaxweyne Farmaajo inuu waqtiga ku kordhisto. Balse tii oo jirta ayaa haata waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo iyo sida ugu dhow ee gudoomiye Mursal uu arrintaasi uga shaqeynayo. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in haddii dalka ay ka dhacdo muddo kororsi ay samaysato xukuumadda nabad iyo nolol ee haatan talada haysa ay dhici karto in markaasi dalka uu faraha ka baxo islamarhaantaana xasilooni darro amni, mid siyaasadeed, iyo weliba sidoo kale waxyaabo kale oo horle ay dalka ka dhacaan. Horey siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka ayaa kaga digtay in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid aan lagu qanacsaneyn. Waxa ayna beesha caalamka ka digtay in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid markaasi lagu shubto. Ra'iisul wasaaraha dalka oo isagu sheegay markii la magacaabay inuu ka shaqeyn doono inuu dalka gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal oo hufan ayaan taasi ka muuqan, waxaana Roble uu markaasi ka shaqeynaya haatan sida muuqata inuu mar kale soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu ku fashilmay qorshihii uu u tagay magaalada Garoowe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo laba shardi ku xiray ra'iisul wasaaraha dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isagu safar ku jooga magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ku fashilmay qorshihii uu halkaas u tagay. Kulankii shalay to dhexmaray ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu ku soo dhammaaday isfaham waa iyo jahwareer kadib markii labada dhinac isku fahmi waayeen qodobadii ay ka wada hadleen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu soo gudbiyo xubnaha maamulka Puntland ku matalaya guddiga doorashada si loo gudagalo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaana ka biyo diiday codsiga ra'iisul wasaare Roble, waxa uuna markaasi een hor dhigay ra'iisul wasaare Roble laba shardi oo ah in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo, sidoo kale wax laga beddelo guddiga doorashada heer federaal ee dooda adag ay markaasi ka taagan tahay. Kulanka labada dhinac dhex maray ayaana ku soo dhammaaday natiijo la'aan iyo fashil, waxaana labada dhinacba ay ishor dhigeen shuruudo midba midka kale uu ku adkaaday. Waxa ayna markaasi ku ballameen kulamo kale oo la filayo inay maanta qabsoomaan. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa u muuqda mid ku fashilmay qorshaha uu u tagay Puntland oo ahayd inuu ku qanciyo inay soo magacaabaan guddiga doorashada, sidoo kalena aqbalaan sida fila Soomaaliya ay u waddo amaba ay u daadihinayso maamulka doorashada Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isbahaysi hoose leh ayaa iyagu ka biyo diiday inay soo dhammaystiraan guddiga doorashada ku matalaya, waxayna labada maamul dowladda ku xireen shuruudo ay ugu horreyso in maamulka ee Gedo
lagu wareejiyo maamulka Jubaland ee Axmed Madobe taas oo ay dawladda Soomaaliya si adag iyadu markaasi uga biyadiidsan tahay waxaana la ogeyn sida ay arintaas ku aqbali doonto filla Soomaaliya madaxweyne farmaajana waxa si degdeg ah looga dalbaday in uu xilka ku wareejiyo baarlamaanka xilli xiisada doorashooyinka ay taagan tahay meeshii ugu xumeed lagana cabsii qaba dagaal xilibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa soo jeediyay in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu xilka ku wareejiyo baarlamaanka ayna doortaan madaxweyne cusub si looga badbaado dagaal sokeeye xilibaan idris cabdi dhaqtar ayaa sheegay in la fulin waayey qorshihii doorashada laguna socon waayey amaba la socodsii waayey jadwalkii doorashada ay isla garteen in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay markaasi doorashada ku qabtaan isagoo caddeeyey in la rabo 8 Janaayo in la helo madaxweyne cusub waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha inuu xilka ku wareejiyo baarlamaanka baarlamaankana uu shaqada sii wado isla markaana madaxweyne uu soo doorto ayuu yiri xilibaankan oo isagu markaasi arintaasi si kulul uga hadlay isla markaana dalbaday in markaasi si degdeg ah madaxweyne Farmaajo uu u wareejiyo xukunka dalka hadii la rabo in dalka uu badbaado isla markaana aysan dhicin isfaham waa ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dagaal markaasi horseeda in dib loo laabto markana waxaynu eegaynaa waxa ay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere uu markaasi kulan aan caadi ahayn la qaato wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere oo isagu booqasho ku tagay dalkaasi Ruushka gaar ahaan caasimadiisa Moscow ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov Qeere oo ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka waxa lagu micneeyay mid ay raali ka ahayd filla Soomaaliya waxaana haatan soo baxay shaki laga muujinayo in ra'iisul wasaare ee Qeere iyo waliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo saaxiibadooda ama saaxiibtinimadooda ay tahay wali mid jirta maadaama filla Soomaaliya ay iyadu markaasi ogoleed amaba ay ku qanacsaneed in Qeere oo bilaa xasaanada uu markaasi kulan la qaato wasiir arrimaha dibadeed oo markaasi dal weyn ah Qeere ayaa waxa la sheegay in markaasi madaxweyne Farmaajo ay ku kala tageen oo kaliya arrimaha doorashooyinka balse siyaasad ahaan ay markaasi si aad ah wali isaga dhow yihiin waxaana suurtagal ah in wax waliba ay isbedelaan isla markaana ay mar kale dib u mudoobaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Qeere iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha xawaadle hadii aynu eegnana warka soo baxay waxa ay shuruudo hor dhigeen ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya General Muqtar oo isla beeshaasi ka soo jeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Muqtar Xuseen Afrax ayaa kadib toddobaadyo uu markaasi shirar kala duwan la yeelanayay odayaasha beesha xawaadle iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ee beeshaasi waxaa la hor dhigay dhowr qodob oo aad u adag. Wasiirka ayaa baladweyne u tagay in uu markaasi xal u helo diidmadii laga hor yimid madaxweynaha ee dhowaan la doortay Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo doonayay inuu booqasho ku soo gaaro magaalada baladweyne waxyaabaha markaasi la hor dhigay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa ka mid ah in 10 xildhibaan oo dheeri ah laga siiyo baarlamaanka maamulka Hirshabeelle in lagu wareejiyo caasimadda Hirshabeelle oo laga soo raro Jowhar in lagu wareejiyo xubnaha ay beesha Abgal ku leedahay golaha wasiirada maadaama ay qaateen madaxweynaha sida ay hadalka u dhigeen beeshaasi ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu wasiirka ka yeeli doono shuruudahaas iyo xitaa haddii uu beesha Abgal sidaasi uga dhaadhicin karo wararka waxay sidoo kale sheegayaan in General Xuud iyo waliba sidoo kale xulufadiisa lagu qancinayo inay odayaasha iyo waxgaradka la qaataan wixii ay markaasi ka helaan wasiirka arrimaha gudaha balse General Xuud iyo waliba sidoo kale xulufadiisa ama saaxiibadiisa waa ay diideen inay markaasi la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyntiina Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaal ay markaasi ka duubeen raggii weeraray hoteelka Dusi 2 ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa waxa ay baahisay markii ugu horeysay magacyada iyo muuqaalada raggii weeraray hoteelka Dusi 2 ee magaalada Nairobi sanadkii hore 2019 muuqaalka oo la daawan karo muddo 7 daqiiqo ayaa lagu soo bandhigayaa qaabkii u dhacay weerarkii ay kooxdu ku fulisay dhismaha hoteelka Dusi 2 ee magaalada Nairobi weerarkaas waxa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh waxayna xilligaasi dowladda ee markaasi Kenya shaacisay in 21 qof lagu dilay in ka badanna ay halkaasi ku dhaawacmeen waxaa muuqaalkan ka soo muuqanaya raggii fuliyay weerarka oo gaaraya ilaa iyo 5 dagaalame waxaana muuqaalada qaar laga duubay intay isku diyaarinayeen weerarka
dhawaan ayay ahayd markii dawladda Kenya gaar ahaan maxkamadeeda ayuu markaasii xukuma kala duwan ku riday rag lagu eedeenayay in ayagu markaasii ku lug lahaayeen weerarkii 2019 lagu qaaday hotelka Dusitu ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya.